يدو اللي إيغا يدو نيست أحمد إسماعيل سماتر إيا عبد الله درول ملغا نغن كرا غوان كي أي دوا سو سارتاي قدد أه بيشا باريغا برعوه إيه موران كي دورا شوين كالغو سوكي بكبي إيه سومالي لان هدي أرور سياسات كي سو بحوايوه قبل كي سو إنانو سومالي لان كميدا هانين أو أحوال الحاشا آني چرين أيو داه كرروي سياسي سماتر أوه غامين إياه أرور سياسات كهلا waxna isa soo tarayaa guuxa gobolka awdal ee ku yaala galbeedka Soomaaliland taageerayaal intee leeg ayuu haystaa hadaba urur siyaasadeedka uu hoggaaminayo professor ahmed ismaaciil samata ma ku soo bixi kara doorashada ururada iyo asxaabta badan ee Soomaaliland fooda ku soo haysa amuska abdullahi dare wallahi iyo doonista ahmed ismaaciil samata ma ku guuleysan karaan in laga noqdo go'aankii gudida habarjaal warbixinteedna ayaynu ku qodobayneyna waxay soo tarayaa guuxa gobolka awdal ee ku aadan inaanay Soomaaliland wala wada leeyahay waqtigan xaadirka jira iyadoo oo ugaaska deegaamadaasina uu imdaa dibadmeer ahaase yeeshee iminka ergo iyo wada hadal uu u socdo Soomaaliland lana filayo inuu yimaado deegaankiisii oo si weyn loogu soo dhaweeyo isaga oo tabashadiisana la dhigeystay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana gobolkaasi ku wajahan toddobaadada fooda ay nagu soo haya iyadoo ay dawladdu awooda saarayso sidii loo xalin lahaa guuxa kan gobolka awdal ee siyaasiyiintu ay calanka u sidaan Ahmed Ismaaciil Samatar oo taageerayaashiisa kala hadlayay magaalada Buurami ayaana waxa uu daah ka rumay Soomaaliland iyo gobolka awdal inaanay waxba wada yeelanayn hadii urur siyaasadeedkiisa hilaac ee uu hoggaaminaya ku soo bixi waayo doorashada hadaba hanjabaada professor Samatar ma tahay mid mawaadil Soomaaliland jecel oo ka doonaya inuu madaxweyne ka noqdo xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa si weyn u saluugsan hadallada Ahmed Ismaaciil Samatar uu ka jeediyay magaalada Buurami ee xarunta gobolka awdal kuwaasi oo shacabka iyo sida oo kale midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland kala fogeynaya madama oo ahaanshaha Soomaaliland uu shardi ku xiraayo siyaasiga kani waxa ay u muuqataa in aan urur siyaasadeedkiisa hilaac ka gaari karin meesha uu doonayo madama oo taageerayaasha lixda gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqan laga doonayo urur siyaasadeedku inuu ka helo 200 si uu uga mid noqdo saddexda xisbi qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay yeelan doonto 10 sanadood ee soo socda Mr. Samatar ayaana waxa uu ku luminayaa weeraha kan uu ku raali gelinayo shacabka gobolka awdal taageerayaasha kale ee ku dhaqan gobolada Soomaaliland Mujaahid Cabdullaahi Dare wallah ayaa isaguna si weyn uga soo horjeestay go'aankii gudida beesha habar jecel oo ay ku soo gabagabeysay murankii doorashooyinka ee dabada dheeraaday waxana ay isku mowquf yihiin inkasta oo uu ka aamusay saaxada siyaasadda maalmihii ugu dambeeyay siyaasi Ahmed Ismaaciil Samatar oo isaguna horkacaya urur siyaasadeedka hilaac mujaahidkan ayaa kulamo hoose gaalabixinayay sida ila wareedyo hoose noo xaqiijiyeen madaxweynaha gudoomiyaha golaha guurtida iyo xubnaha ugu sarreeya dawladda Soomaaliland iyadoo dad badan ay isweydiinayaan miyay ku raacsan yihiin mas'uuliyiintani go'aanka uu ku taagan yahay mujaahid Cabdullaahi Darawal iyo sida oo kale siyaasi Ahmed Ismaaciil Samatar go'aankii gudida beesha habar jecel oo ay mahadiyeen mucaaradku ayaa si weyn waqtigan xaadirka ah gobolka awdal uga soo horjeeday sida oo kalena qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa ayaa iyaguna ka soo horjeeday gudidan oo ahayd gudi dhaqan siyaasadna aan shaqo ku lahayn ayaa doorkeedu waxa uu ahaa in ay qancisoo cid kasta oo go'aankaasi qaadan kari weyday hase yeeshee iyaduna waqtigan xaadirka ah ma wado dhaqdhaqaaq ku aadan dejinta siyaasiyiinta in go'aankan laga noqdaana waxa ay gacantiisa ku jirtaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xubnaha ugu sarreysa dawladda hase yeeshee siyaasiyiintani miisaanka ay Soomaaliland ku yeesheen ayaa iyaduna qayb ka qaadanaysa